Morty Magah, Tamang Wasalam Aya. Hello London. Hey London, we're on stream. But we have a Sanad Guru and Hassan. And Magah, you are Abid Dalil Hassan. And Wahana Rajayna, ya, I'm in a Dida, the donor, but I'm in a Guru Lebanon. Ah, Sanad Guru de Mabad, a Dura de Federal Somalia. Ah, so we will debut Prime Minister or not an hour or ten or a Nasibna Aluya, you know, in Tampa or whatever it is, you are in Kisa, Lata Episodo, Sanatki, Labat, Edulida, Federalka, Somalia, or Anu Regina, Inshallah, Merkan, Yamakala, in a couple of Medoro, Gohar, Yoga, Kokasi, where I said. معناه هو يقول لنا حق نسفر نسفر صبر آيات ده سفر دارت إلهي سبحانه وتعالى وعمر دارت ومدى ما نعد سيدا دارت الله حقه بن آدم كو مدى هنا أيان مخالفة مخالفة وهي قد دين المحكم إذا إلهي أيدي سبحانك كم انتهي إلهي أيدي سبحانك كان كل يهي ومدى إذا حد حنف كأمور لها ما يدايين مخالفة إلا قف إلى أن أحد يستمع هذا. سيدا درت المحرجين إن مخالفتنا يا هاتمين واحد يستوب. قف بن آدم كا سيدي السبع قف أن لله المجرم إلهي موياني. واحد لنا إلهي موياني بن آدم مرمو. سيدا درت آيات داس وحين أم مجرسة إن أنت كنت دالنو قف كستو أهل كا أم صومالية أهل لهم مقعابو. حد يهل كلهم مقعابين تو كنا ما يستنى إلا دورو. هدي أنا دورن وحين قلنا سماش أتقنينا تقنتو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين مرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بعد السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والد الله مرينا بعد السلام وعند دارنا يا إنه دون تقول تاعه عاو من هذا النبي الكريم مرتدى نو جوكتو أو أنا أدو سو دوي نو أوح بدل كنتي كشقين إني ونكون دار لي درتي وهذه كم تقدر يا إني تأكيد وحن مر كهرة وما هاد علمي يا لما أن شاريو دو سومالي يو كي عاو سو سو بعضي أما كسو قريب كشيء soo dhaweynta madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo wafdiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Qadar Gule waxa kale oo wafdiga ka mid ah oo halka runtii caawo ay noo jooga oo iyagana lagu soo dhaweynayna wasiirka cadaaladda وأمرين عدالة باندين وزير كعدالة وأرونتي لوير حسن وأرونتي لندن نجميدا عن الله ما يسود هو سجرة وحكل أرونتي مدن إن أنا سجرة سود وينو صاحب كان وكل وحنا ملايين يا شيخ بدر مبارنا إنجنيري ريسو وعجبر هتورا جبر كبنادير أنا دوقة مجالة مقدسه وحكلوا سجنا لصق درونتي حلبان كم إذا حلبان هذا قرن الصومالية وحكلوا أزنار كفديو ساحب كي أمر خرطية سلاهي لكن هذا لتليا المدعوينا أنتي ولا ليال أدي أدي برديكم هذا علمي أكسون ويتينا حفلة نعاو وهي دارنا تهاي لبقيم أنكور برقيم تكوين قيمت كوات والرئيس الوزراء كحجين كصوماليا مهدي غدر قولت او انه ابو يمين او قال الصوت صفري مقاردة مقدشو انه لطف المجالية دا صوماليا ايوكي ولي مدعين تارب دن تانكو هاينو وانو اراغنا يدد بدن او مدخ بدن كما كسر دويني لكن بدن اصدان او نشرر اصدان لكن ولي مدعين قف مسؤولة أو أصا صفراء إنه لقوا المدياس فرضا
iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan u dhageysan doono, laakiin waxaan ka sugaynaa maxay? Waxaanu ka sugaynaa maanta oo taariikhdu tahay 8 February, waa maalintii la doortay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaanu ka sugaynaa marka waxqabadkii dowladda hadda jirto dhammaanteed ee 2 sano dhammaysatay in Ra'iisul Wasaare ku-xigeenku uu la wadaago dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo ayan u kala hadhin inay u soo dhaweeyaan. Sidaad idinkuna caawa arkaysaan, waayo muddo ayay joogeen, qaxooti bay ahaayeen, dhibaato badan baa halkan kala kulantay. Waxay intaa naawilayeen ama rajaynayeen inay dalkoodii ubadkooda iyo iyaguba ay ku noqdaan. Marka xaq bay ku tahay dowladda markay yimaadaan inay ku farxaan, madaxda soo dhaweeyaan, karaameeyaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, welcome baan idin leenahay. Annagu aad iyo aad runtii uga xun ogaan inaanan haysano waqti ku filan ee inta aanu si ka weyn haddaanu sii ogaan lahay barnaamijka xogeenka imaatinkiisa aanu hore u sii diyaar garoobi lahay inuu intatan soo dhaweyntigeedu ay ka sii mug weynaan lahay. Runtii waxaa annaga noo dara haddaanu qurba joogta nahay, gaar ahaan jaaliyadatan, inay aanu mar aragno dalkii oo nabada, dowladdii oo shaqaynaysa. Waqta iyo wanaagga ragga halkan ku sameeyey ee xafladdan quruxda badan laynoo dhigay, horta aad bay u mahadsan yihiin. Hadday haweeyihiinna kaba sii wanaagsan. Waxaan soo malaynayaa waagii hore dowladii hore, waxaan malaynayaa malaha dee waxaa ula jaaliyadaay idinku sabiraa la odhanaye, xataa saan maqlayo gogosha dee la dhigiya xoogga mooyaane inay xoolaha dowladdu keenataa u marinaya. Wax ka jiriya waxaan ka jirina dee taa ilaahay beegogal warmooyihii gacanka ku diriyey anigu meyhi. Taasi taa weeyi tegale waxa weeyi wasiir ku-xigeenka mahdi iyo wasiirka meel Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka waxa weeye islaan baa saajin ka taqaane, saajigii baa taqaane waa ingiriiska yay taqaane saajin iyo kaabul iyo dee dee siyaad barrood deeni garbaa casoo jaanaa tagay magaaladii ugu tagay islaantii. Dee waxaa tee kaabulkaana maanayaa ma saajinkaana maanayaabay. Dee waxaa la yihi saajin maaha, waa jana, waa jana bal imi ruux uga jeeda waxa weeye wasiirku halku iga dhacay yaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka. Waxaa kaloo raacinayaa wasiir xasan oo isagu Soomaaliya ku maahmaadaa oo odayaalkaaga dhow baa la yidhaahdaa, odayaalkaaga dhow baa la yidhaahdaa xasan aqalkiisi aqalkaygu way isu xigaaroo ama Ra'iisul Wasaare ama kuwa la socda wuu iga dhownaa aniga xasan caawe. Taasina taa weeye tagala waxa weeye ummadda Soomaalida waxaan farayaan leeyahay waar dadnimada iyo diinta ku dadaala ilaahayna ka yaama. Tagala waxa weeyaan qabiilku waxba idin qaban, qabiil waxba idin qaban maayo. Tusaale aan idin sheegaya, anigu waxaan ahay nin Fircoon baan ahay, ilaahay baa Fircooni. Hal iyo jeer meesha xabad laga dhigayo meeshay doontaa tii magaca Soomaaliyeed waan tagaa. Ragcaw halkan jooga ayaa igu yidhi war maxaa ka doontaa xalkaa soo dhaweynaysa, maxaa kaa galay manigee booranaa magade buusbaamini caawa sa waxaan arkayaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka inaad eegiyo kelmadda aniga igu yidhi inhaa caawa waa ka joog. Waxaan leeyahay war dee caawa maxaa ku keenay, maqabiil baa ku keenay, ma Soomaaliya baa ku keentay, ma dani baa ku keentay, ma diin baa ku keentay. Bisa wasiir ku-xigeenka mahdi ayaa jeebkiisa wax ka doonaysaa oo u tirita anigu mahdi waxba kaama doonaayo. Anigu beer sharbaa waa shaqaysanayay, magaca Soomaali ku diraya,
وعلى الضمير ما مرض الضمير تمركون برودي وكل فتاه كل فتاه كل فتاه ده واحد اللي ما ماس وما عليه واحد الضمير يهوى الضمير تن كل فرس وحودية يسمعوا كذالي وحود يدير ضمير عسير ودماني يا دي تايجة سر يسوي وانا هذا شان دوري يا ابو أنا قد أما هلا يبو عايو أما هلا يبو ديدي أم ماشي سوالي جو تبا هو تودا جوغا دين أن دائم من رجال بوتي قصوا كنت جلا وفطري أما دوما كبران برا يسوا مالي أما دوما كهيسا يسوا مالي ما قال أنا عوض الله إلا قبل كبورنا ما توا ماشي سوالي وقلنا بجعل وقوة الأحسن وحكاً دعي مجره من حسنات كما يبعي لنا قرأنا عاولوا دنبايسة مريم مرسل خير الله أخصيه قولوا لنا يكتري نيسي الكومات داريني قولوا حقوق داريني يهين تانا داتا قمياغا أما هيساغا أيها كانا ويجيد ومن حد علينا داتا قمياغا واندك إستا يسار واندك إستايو قرام يدوهران هانجر يا رب وجيب كمان مولك المجرى بربر بيان دقيسة هذا الكلام سوق عظيم عيا وحن لها هاي مهدي لو سوق دوين حصل ودعينا جار بابنا داب جار داب نقول إيه مرنا بان بيها جفو سوق دوين ودوليها قولك بنادرنا وسوق دوين نكا كشيح اللي ما كان سوق دوين وحصل ما شهر كان فرديا كيسي كيس هذا هو فرديو مالتي محمد عبد الله الفرناج هو دور يدور الشرع أنا عبد المريا كيس هذا فرديو دعوني ودوان نسيب كيف اللي يدي هل يبوي أي كارك كده شيء ده كيس هذا دو كابيك تي لا تني هذا دو كابيك تي وانا كان ده اللوم إلى هين ده اللوم فريد هذا يقوم به كما دور يا رب هنا يمارس وعسو ولا أحسن وأرضو صعطاء نجيب يكون أبي أما هذا الباب قال الله كوت الماموت هذا الباب فيه بلايو واخذ تلاهو وهذا خصوصا كواحد من كوت اللي كيف ده فرما دير دير كيف أنا قال لي على اليوم على إيدا هم يجي فرما تقول قال لي يبغى يقول هذا والله يبغى يدي شيء ماي رجال كجوا كملا وين ما فرما جنا دو تقول فرما جنا كم هو يدي سلام عليكم فوري لو ما سلامي سرجوك من ابو سلام ويسير يا جراك هذا كان صوب على الله يوم الله ليس وسار في ابا ابو سلام الى الى كرف حق حقرو بل هدي لا جيد هذا هدا كو دواتو دوله دور سياد بري و خولن جيرين اي وسا كما غرال و خولن جيرين لو ما دون غبلده و بو يخ دور جيرين محمد سيان بران كاين دي سلام باندي كسر دعاء كسر هذا واسيا دهون عرقبة والله عليهم هدي لا هي جينا هذا فرما جاء وده قاسا فريق ثان سو فرد يا ما خود دهية بل سو دهية وده دي خود شو دهية ما ده كل قاسة بل سو دهية وده كل يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته
وليه قبلها مرة كذا أركتها ولي ما أنت بقولي يني ما قرر كل عين مالك السؤال سوي ما بقول كي بس ديت أنا حصاب حق وصوت هو تاجن وصوت تاجن ضل كي ضل كبا وقبلها وطمر كام وكم أحسنتين وليش أنا يجينا ما يريستان يعني كذا يعني كنا طرنا يجينا في عيني بدل كل ما بدي هاي marka runtii waxaan sugeynaa caawo inaad noo sheegtaan oo noo soo bandhigtaan qowlkii dawladda labadii sano oo hadda la soo dhaafay reer London waxay runtii hamuun badan u qabaan inay arkaan dawladda Soomaaliya cageeda ku istaagtay waxqabadkeedana kor u kacay nabadii loo baahnaa ummadana la helay way ka shaqeynayaan way la shaqeynayaan way runtii gargar garab taagan yihiin marka waxaan leenahay ku soo dhawaada London anu waxaan ka mid ahay reer London dawladana lugan kuli jiray way ka warqabtaan dhamaantiin waxa ku dhex jira dad badan oo iyagana reer London ah marka runtii waxaan leenahay waan u jeednaa waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya dhibaato badan way jirtaa laakiin dawlad kastoo timaada oo markasta waan sheegaa markaan meel imaado dawlad kastoo timaada waxay hore u qaadaa wixii hore la soo qabtay hore u sii socotaa gadaal looma noqdo horaa loo socdaa waxa wanaagsan in la xasuusto waxyaabihii hore la soo qabtay waxa wanaagsan in la guubaabiyo waxa hadda socda iyo sidii lagu horumarin lahaa runtii qof walba oo Soomaaliya mas'uuliyad ayaa ka saaran horumarka horumarinta waddanka iyo nabadaynta iyo suuclinta nabadii aan ku haysanay waddankeena Soomaaliya daliil way jiraan qof aan wax qaban runtii wax ma haleeyo daliil way jirtaa laakiin wax badan oo la qabtay ay jirto wax badan oo hagaajin baahan way jiraan fartayaan ku fiiqi dawladda Kenya annaga naftarkeena waxaan laga rabaa inaan wax la qabno dawladda wax ka qabno waxyaabaha loo baahan yahay wax laga qabto marka mudane ra'iisul wasaare wasiir gudoomiye xildhibaan dhammaantiinba waxaan dareemayaa inaan dareemaysaan maanta sida wanaagsan oo niyad samida ah oo reer London idinku soo dhaweynayaan ay idin leeyihiin welcome to London assalaamu calaykum dhammaan rafisada qiimaha leh waa salaamadii kulligiina waqtiga ayaan u yeero waa soo gaabinayna dhamaan waxaan salaamayaa xildhibaanada wasiirka cadaaladda duqa magaalada Muqdisho saaxiibka Yuriso iyo ma dhihi karo ra'iisul wasaare kugeenka waxaan dhihi karaa geliya saaxiibka ee qaaliga maha mahdi maxamed guuley qadar shalay daal weyn ayaa magaalada ka jiray waa daalay laakiin xalay markii la yiri lebna goob ay soo degayaa madaarka waa taagna aad ugu faraxsanahay inaan ku soo dhowaaday marka waa soo gaabinaya waxaa nala jooga laba shaqsi oo taariikhda Soomaaliya meel dahab ah kaga dahabna u qaaday cayaaryahankii ugu fiicnaa ee kubadda cagta taariikhda Soomaaliya soo mara horseed iyo qaranka iyo waxaa la jooga ciyaaryahankii ugu fiicnaa taariikhda Soomaaliya soo mar oo bilad dahab u qaaday ciyaarihii carabta ee todobaatameeyadii waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Ismaaciil Cali Jiteey iyo ehna Muuse Jarab la weeyay saaxiibka ugu soo dhaweeyay labada leeyahay ragga magaci Soomaaliya raggii kor soo qaaday Maxamed Ismaaciil waa wiilka dheer wiilka dheer waa ehna Muuse waa baasiga بلاد ذهب أيوة عرب تكاري محمد إسماعيل الله محمد إسماعيل عالم الدين يجي نسوي وين أيوة ماضي محمد إسماعيل عرب تمر كي أركان ويجبل جرين أحمد إسماعيل ما فاكر قالوا جرين بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه المتبعون إلى يوم الدين. أحييكم تحية السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأجمع سلامي. أفكي أشوف دبي من مقلشتين. بلان مصر بحيينكا صاحب جمران كيمادي زيلك عدالة قدوميها قبل كبرنا هذا الإسلام كان الدقة مجانا ده كل هذا وضع لنا يرى ما رحتنا وحوي بما قبلنا إلا ما دفعنا قبره أنت كسوق أي بشيء فنانين تينا ما هم مدين روح سلامي دمان قبله نقول حدا بدنا يعوى كسوق أي بلا حفلة دقالقة وايد سلامي دمان تين أنت كسوق أي بشيء أنت نجم مقبل
welcome baan idinla magaalada ku soo dhawaada wax badan baa isku xaday waa isku dabeynayna insha allah haduu ilaahay idhaahdo waxaan u hambalyeynayaa dowladda federaalka oo sanad guuradii labaad maanta marayso waa sanadkii labaad waxaan leeyahay guuleystaan leeyahay anigu maxamed ismaaciil ahaan guuleystaan leeyahay dowladda federaalka soomaaliya nabadii nolo hal noolaato ha guuleysato insha allah annagu haddaanan dowladdeena aanan la shaqaynin wax hagaagaya male meeshan unbaa taagnaanaysaen la yumidiinka dowlad xumi dowlad la-aan qaataan maqlishiteen dowlad fiican weeyaan wax badan bay qabatay alkamaal lilah ilaahun baa dhan oo dee odhan mayno wax walbaba sidii lagu talagalay maahan laakiin way soo socotay insha allah ha loo duceeyo ha lala shaqeeyo wax walbaba noo hagaagayaan waan daalnay wax badan qurbaha joognay taas waa mid ta labaad ilaa shalay waxaan maqlaya waxbaa la xanaashayaa anu ma aqan moos miya yaanya miya waxa la xaraashaya ma garanayo dukaanadan supermarketyada liidalka iyo sinisbriga iyo alaabada markay 7-8 bilood ka dhimantay dhicitaankeeda ayaa la yidhahdaa half price iyo waa la xaraashayaa laakiin waddan iyo batrool wadda ku dhex jira oo aan weliba la ogeyn oo la sheegay uun ayaa la xaraashaya waxaan umalaynayaa dadka waxaas aaminsan amba dadka waxaa laga dhaadhiciyey aan waxaan umalaynayaa waa warxuma tashiilayaal weeyaan haddii la helay waa u baahannahay marka waddanka ka tegano 20 jir baan ahaa qatar baan ku noola 20 sannadood 20 ciyaartay oo qaranaan ku joognay maxaana geeyey batroolkay leeyihinaana geysay inaka soo shaqaysano maanta haddii annaka uu meeshayna noogu yaallo dee iyagu cigaal bay gashtaan wax kala gashanayna annaqna wallaahi guul bay noo tahay bilaatallaahi haddii la helayaba laakiin waxay u baahan tahay shaqo badan bay u baahan tahay lafteeda maahan ceel biyo la qoodiyo la iska cabaya maahan maalgelis bay u baahan tahay kuwa carabta marka la noolaa aan weydiinaya waxa la odhan jiray shirkadaha sheel iyo kuwa batroolka soo saara 60% 30% 40% bay qaadanayeen waddanka dadkii lahaana 50% 30% 40% baa la siinayay muddo 30% 40% kadib bay u xorooday ee dhammaysteen contractiyo waxay ku heshiiyeen markaa soomaaliyeey haddiiba aan helayno haddaabaan helayno kulliga shiikh baan noqonayna wallah wallaahi alcaiim wallaahi wallaahi guul bay noo tahay anigu wax ilaa iyo shalay dad mudaharaad bay sameen anigu mabaan seexanba farxad baan u seexan waaya sababtu waxay tahay dee ma garanaysaan baalag qiimaha uu leeyahay qiimuu leeyahay kuwa carabta ku nool waa aragteen zakadeedaan sii jirin zakada soomaaliya ayaa la sii jirin geeleena iyo lo'deena iyo arigeena la sii jirin maantana waa aragta meeshay taagiyihiin yaa ka dhigay dahabkaas biyaha dhulka laga helay ayaa ka dhigay marka haddiiba annaka aan helaynaba waxaan leeyahay dowladda ha lala shaqeeyo ha loo duceeyo hadduu loo soo baxana kollena idinka maahan waxaa laga hadlay jiilalka dambe weyaan kuwa annaka naga dambe weyaan annaka maahan kuwa dambe in loo shaqeeyo weyaan jiilalka naga dambeeya maahan wax oo xabad sigaara la shidanayo maahan waa wax shaqo badan u baahan waa wax badanay u baahan tahay shaqo badan xoolo badan la geliya u baahan tahay marka haddiiba aan nasiib aan leenahay annagoo caafimaad qabno oo nool oo weli aanan dhibanin uu dhulkaas wax ka soo baxaan annaka dalma soomaaliya o dhan guul bay noo wada tahay madaxweynaha waa u hambalyeynaya runtii waa walaalkay waa saaxiibkay waa ninka keliya ogaaday inay ciyaartay soomaaliyeed ee dibadaha ku nool yihiin mahdi barnaamijka kubigeenka waxaan wada joognay burundi aan isku raacnay markii ugu horreysay wiilan saaxiibnay oo kooxda qaar ku ciyaaraya wuxuu weydiiyey aawe barnaam ministerki ninkii ku xigay markaasna waa kaas wuxuu ku dhex jiray inamadeeda wuxuu gishan yahay dharkii sboortiga wixii baa la kala garan waayay dadkaasuu ka mid ahaa wallahi lama garanayn marka waxa weeyaan waa dad lala shaqayn karo gacan ha la siiyo ha lala shaqeeyo waa guulaysanaynaa wallahi waa guulaysanaynaa soomaaliya gacanta isqabsanno soomaaliya mucaarid wax toosinaya waxba kama qabno ninkii mucaarida wax toosinaya dowlad aan mucaarid lahayn faa'iiday leedahay ma laha laakiin dowlad mucaarid waxaan u baahanay wax toosiya mucaarid wax khariba maanan u baahnayn sanad may dhammaystirin markii lagu bilaabay waa wada ognay soomaaliyanahay wax indha buluuga naguma jiraan kulliga soomaaliyanahay waa isfaqaanaa meesha fidnada ka socda waa wada ognahay waxaa lagu bilaabay iyadoo sanad dhammaynin marka ilaahay waxaa ka baryayaa
إن الدولة ده يقول إزتو وحين والحمى أمبا إن وح ومدى الصومالي ده ده شيء وأوتين وحنقولنا لو أوتين المهنة ماشي بجلا وأوتين قبلها إن ماشي بجلا وأوتين وعلى بابا سيني هذي رمت لك حضنه هذي جاي سنينا ودقوا أولي كيني فرما جوا بقوا بحيا طبعا طبعا كسوري طبعا كتر بينيا لكن ودك يا دون علم هذي هيا الله نعلم يسيبوا ملا ودك الصومالي ما يسكنك هلا ليش بيا بالله صومالي عنا لاتو صومالي عنا لاتو دولة فضلانك عنا لاتو إذا كنا نرى هذا حتى ما حدي بيقولك قال يا أحمد موسى أو يسكن أنا ودك الدقيقين ولا في تيزا جرم كنا نوقيهم مناسبة نوقيهم سلام نوقيهم فلا تفضل سامي تفضل مساكم الله أرتوا كفر حسن أرتوا قرب كي نو يستعين هذا من قر ناشنال تيم معي سلام عليكم سنة جوجان رئيس الوزراء كوجانكا وزيركا اللبانكا يقدمي قبل كبنات الدخول مجال هذا إيوه زعيم كي قال جا لا تليها دين عشر حجة دولة الصومال ما دحينا إيوه دمان ولا لا يكلاته يوزير ديوار يه اللبان ديوار كاركوت كجران إيوه ضد بدن حيارتي يه كجران وعكده كقدر يا أو إنت أسك سيب حسن وحجر دل جريان ده حسن أيقنا معرفتي سدوا كي ترتوا سلام يا sida walaalkay oo sheegay waa sax dad waxaan nahay qaran ku nool maadaama aan soo qaadanay fanaanadii buluugta ahayd ama fanaanadii cadaankii buluugta ahayd labada ee doongo han ku dheeri jirnay weligeen aan lahayn waxaan ahaanayna qaran waxaan jecelnahay inaan qaran ku dulnaano anaga maartay maxaa la hoos harkii soo sano بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وحن مرن يا هذا المرتدي سي وا دمادي هدو دعاها يا هدو يا وحي لو هري ان دولته انه كا وربخيسو سدا ارنتي مطهي وحيالها جيره ان ان محمد سي فغفغين اي انو دغيسنو دولتنا خلكا يغو قافلسن وحي لقبتين إنه كوري سمين ربي إنه وحسن وحي إنه فرين أنا أي إنه فرع الرماس وحنو كلق هذا يا فرق أول أنا صوب كعبد هي من دو قرص وحوي سود وينتا يا أبابك عوين ما كان فدنا وين سود وين إنه من وها دولة دنا كلام يا كلا عيسى كحجان كبرين من سر كبرين iyo wasiirka muxuu cadaalada oo ah inuu naqaano dr xasan ayuu naqaano iyo saaxiibka iyo oo ah muxuu ahaa aqoonyahan siyaasiya waya araga ah muxuu ahaa qurbajoog soomaaliyana ka soo qabtay intaas oo xil intu ina ka maqnaa oo caawa waxa meesha la jooga ah intii yar yariso oo saaxiibkeen waxama siyaasadooda guud ahaan ay isla socdaan inay tahay iyo in ciidan wax uu meel ku samaysan leh waxaa jira hay-ado badan oo burburiyeen oo jirjiriyeen arrintaas waxaa leeyahay qaran misr wixii ay tahay waad ka qaban kartid ka qabo waxaan ku leeyahay soo dhawaada soo dhawaada aan wada shaqayno waxaanu nahay odayaasha soomaaliyeed ee u taagan maanta inay geed abuuraan inta aanu nool lahayna geedkaasina caruurtay u haysato nagu tashada waynu ku tashanayna asalaamu calaykum Sofia, Sofia,
sustainable progress si loo helo oo jidkaas loo hayo oo markii horeysa musuqmaasuq mas-uul loo soo xiro accountability timid waxaan aaminsanahay ood igu raacaysaan intiina goobta fadhida shalay meeshaan joognay 2 years ago meel ka wanaagsan baan maanta joognaa fikirkaas ma aaminsantiin aad iyo aad si taas u sii socoto oo u miro dhasho oo loo sii wado waxaa loo baahan yahay taageeradiinna iyo sabortigiinna iyo dowladda inaad garab istaagtaan waxa ay ku saxan tahay aad ku dhiiragelisaan sax weeye dhahdaan danaystayaasha iyo docka-yeerka waa la soo dhoweynayaa xisbi mucaarada oo fikirkooda ka duwan la yimaada oo jallenji gareeya oo dhaha dalkaana u roon laakiin nin danaystaa oo dacka-yeera oo dadka isku diraya waa inaad ka hortagtaan idinku waa inaad qabataan loo daaya maxaabiistii bay noo soo daayeen hooyooyin ooynayay ohintii ka tireen musuqmaasuqii bay la dagaalameen waa markii u horreyso intaasoo bilood oo socota mushaarka joogto loo bixinayay marka arrintaas waxay mudan tahay taageero guddoomiyaha gobolka banaadir si gooniya ayaan ugu goorinayaa uguna ammaanayaa hawsha hufan isxilqaan nadaafadda yacni shaqa abuurka dhallinyarada uu ka sameeyey tan weyn oo federaalka iyo tan dowlad goboleedada waan ogsoonahay juhdigii weyn aad geliseen muddadii lasoo dhaafay burburkii inta dhexdooda haddana waxaan aaminsanahay inaad aad iyo aad ugu mashquulsan tihiin waxaa wanaagsan marka inaad ka shaqaysaan danta guud maslaxada caamka ah waxaa laga hormariyaa maslaxada khaas qaacidaba waxay tahay almaslaxatu alcaama tuqadam calaa maslaxati alkhaasa marka maslaxada caamka waxaa weye jiritaanka madnamada iyo dalka soomaaliyeed wey in la helo dal la tartami karo dalalka caalamka ku nool waad aragteen dowlooyin fara badan oo afrika isla ahayn naga hooseeyey maantana dhinaca kasta markii la fiiriyo niga horreeya jira marka waxaa loo baahan yahay inaan doorkii aan ku lahayna caalamka iyo afrika iyo carabtaba aan soo ceshino haybadii iyo karaamadii aan lahayn aan soo ceshino taas waxaa lagu heli karaa bas in soomaalinimada wadaninimada iyo islaamnimada aan geeska afrika aan ku joognay aan xoojino waddankeenana aan u istaagno ra-iisul wasaare ku-xigeenka iga dambayni doona wax yaraan marka xukuumadan ka sheegi doona sidaad la socotaan dastuurka kumeelgaarka wuxuu sheegayaa xilliyaadka oo u muddaysan xukuumadan waa 4 sano 4 sano waad garan kartaan waxa la qaban karo waa muddo aad iyo aad u gaaban waxaa noo dhammaatay hadda 2 sano 2 sano wixii la qabtay kolley waa dhegaysataanoo wararka iyo midiyaagana waa la socotaane waa garan kartaan waxyaabaha ugu horreeyey oo xukuumadan horyaalay waxaa ka mid ahaa amniga waad garan kartaan waddan oo dhibaato weynana soo maray argagaxisana ku soo duushay gurigii la dhisaba rabto inay dumiso dagaalka lagula jiro waad garan kartaan ayadoo saas tahay dowladdu waxay ku hoolan tahay in ay dhisto ciidamo qaran oo la wareegi karo amniga iyo ilaalinta karaamada dalka waa lagu mashquulsan yahay marka usoo dacay ayaa ilaahay inay ku guulaysiyo midda labaad oo ayadana muhiim ah oo lagu mashquulsan yahay idinkana markhaati ka tihiin dowlad wanaag in la helo cadaaladna la helo cadaalad wax badan baa laga qaban hayaa dib habeyn baa lagu sameeyey shirkii ugu dambeeyey shalay uu madaxweynaha soo xiray aad iyo aad baa loogu mashquulsan yahay ummaddana aad bay ugu baahan tahay cadaalad la-aan waxay keenaysaa amni la-aan iyo horumar la-aan bay keenaysaa arrintaas waa la garowsan yahay waa lagu dadaalayaa waa la socotaan
دولتان إنه يكون تداشي داد كهذا سوماليا دو دبت دكونو إنه أقربتو مرخاتا كنتهي محابس فربغن إن لغا كهاني دل كدافدو سيدي معركة إنديا إيو ليبيا إيتوبيا إيو دمكلا dad badan oo meesha ku qoomay oo joogay oo dhibaato ku haystay in waddanka lagu soo celiyo habsiyaal la dhisayo sida hadda la sheegay oo idinka ba ogtihiin marka dhinacaasna horumar fara badan ba ka jira dhinaca dhaqaalaha horumar weyna ka jira ra'iisul wasaaraha taaban doona ciidamada mushaarkooda waa la siiyay sidii hadda loo sheegay shaqaalaha aad bay ugu faraxsan yihiin shaqada berigii hore shaqada waa la isku tuugi jiray hadda waxaad arkaysaa xafiis kastaba dad shaqo raadinaya joogo yaani dareenkii dawlad jacaylkii shaqo raadiskii waa batay taasna waxay tusinaysaa ma aragtay dalkii inuu horumar badan gaarayo dhinaca wax soo saarka iyo ma aragtay horumarka iyo arrimahaasna waa lagu mashquulsan yahay khair weyn aan rajaynayna arrimaha bulshada waa la socotaan waxyaabo badan xagga shaqaalaha ahaato حق وحبارشد هاتو حق عفمات هاتو شقب بدن ما صعد وزارو ينك أدو إيش رقينا هيا أرام حسن أنواش ضعدان حق الدلوغيست دستور كو الله صعدتان شركي ودن بيهاتي صغة بقبوي إن شاء الله معنا رجينا إن دستور كين إن لدى ما يسترو مددان حد سوا صعدتو وحاك هلا أرنتا اسمو فليو ما داما دلكي هاد الدبو سو كابانا الله بشي وحاك الشروع دلو بعنيا shuruuc fara badan oo dalka lagu dhisi lagu dhaqi lahaa in la diyaariyo shuruuc badan baa la diyaariyay ilaa hadda 4 meey kor u dhaafa qaarna baarlamaanka diyaalan qaarna maarka wasaaradihii soo wada shaqo badan baa laga qabay qaarna dhaqan galeen shuruucdaas shuruuc badan oo dib u eegis lagu sameynayo jira aad iyo aad ugu mahadcelinayno intaas ka sokow jaaliyadda UK waa jaaliyad runtii aan muddana maaragtay soo wada shaqaynay waa jaaliyad runtii u taagan shacabka soomaaliyeed midnimadeeda wadajirkeeda u taagan dowladnimo u taagan nabadeed islamarkaana hormuudka ah jaaliyadaha soomaaliyeed ee dalalka kala jooga taas waxaa ka garan kartaa sadaweyntii xalay garoon diyaaradaha lagu yimid ilaa iyo hadda caawa oo halkan joognana waxay diyaar u yihiin in runtii ay kaalin weyn ka geystaan sidii dalkaas nabadna looga dhigi lahaa isla markaana horumar loo gaarsiin lahaa bulshada meel kastay joogto madan ra-iisul wasaare ku xigeen muddadii 2 sano oo runtii sanadna aan xukuumadda ku wada jirnay sanadna aan hadda maamulka gobolka joogo runtii wax badan baa la qabtay anoo hubo inaad warbixin faahfaahsan siin doonto haddana markaan ka hadlo maamulka gobolka banaadir muddadii sanadka ahayd oo 29-kiina aad nala joogtay xafladii ku soo bandhigna waxqabadkii 12-ka bilood runtii waa garan kartaan caasimadii iyo howlaha ballaaran ee ka hayno intaasna kuma eki waxay u baahan tahay in la sii dardargeliyo waxa keliya wax lagu dardargelin karana waxay tahay sidii fanaanada brimo ay noo sheegtay mas-uuliyiintu haddii ay garba helaan shacabkooda la shaqeeyaan in wax badana la qaban karo horumar ballaaran la gaari karo muddada 12-ka bilood barqaatida kale ahayd anaga maamul gobol ahaan waxaan u istaagnay shacabkii caasimadda sidii horumar looga sameyn lahaa islamarkaana caasimadda loo tartamileen caasimadaha adduunka waxaan u istaagnay shacabkeena barakacyaasha ee 500 kun gaaraya ee magaalada muqdisho joogo sidii xal waara lagu heli lahaa siyaasadiina u diyaarinay islamarkaana xafiiskii xal waara loo heli lahaa uu shaqaynayo waxaan u istaagnay wadooyinkii magaalada muqdisho dib loo dhiso oo 6-12 bilood aan ku dhisnay waxaan kaloo u istaagnay in danta guud iyo goobihii danta guud ahaan jiray laga soo celiyo si bulshada loogu adeego waxaan cadaalad u falnay shacabkii guryahooda laga haystay oo aan intooda badan u soo celinay intaasna waxay ku timid waxay ahayd dadaalka maamulka gobolka iyo shacabka gobolka sidoo kale sidaas si la mid ah waxaan ogahay 2 sano in dowladda federaalku wax badan qabatay 8 Febraayo 2017-kiina tahay maalin ummadda soomaaliyeed taariikh weyn ku leh
doorashadii madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajana soomaaliya oo dhan meel walba joogaan quluubtooda iyo niidooda isu keentay, islamarkaana kalsooni buuxda ay siiyaan madaxweynahooda oo ay u arkeen inuu yahay madaxweynihii shacabka. Intaas ka sokow, muddo laba sano ah waa dareemayso weli madaxweynahana taageeradiisii inay sii badanayso oo hadda 26-kii sano ay ugu dambeysay markuu garowga tagay sidii loogu soo dhaweeyey bulshada meel walba joogta usoo istaagtayna waa wax markhaati leh. Taasna waxay ku timid waxay tahay runtii shacabkii oo dareemay dowladdooda inay dowladdooda tahay, mas-uuliyiintoodana inay garab galaan garbo u noqdaan ay ahmiyad gaara siiyeen, iyagoo isla markaana fahamsanaa in madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo uu yahay madaxweyne u nugul shacabka, qalbigiisana runtii inta qof la soo shaqaysay ee garan karto inuu yahay qof runtii u damqada shacabka, u istaaga shacabka karaamada iyo sharaftoodana dib u soo celiya. Taasoo isla markaasi kacayso muddo laba sano gudahooda in dhalinyaradii xabsiyada dibadaha ku jirayna la soo celiyey, in loo istaagay in qofka muwaadinka uu sharaf leeyahay, isla markaana ay keentay go-aan kastay dowladda gaarto soomaalinimo iyo midnimo ka muuqato, caalamkiina lagu dhiirarey in waxay shacabka dhibaaya in noo la dhaho isla markaana hore loo socdo. Ra-iisul wasaare, waxaan jeclaan lahaa inaan warbixintaadii si aad shacabka London ugu soo dhaweyso kugu soo dhaweeyo sanadkii dhowr milyan bay noqonaysaa dabeedna mashaariic waaweyn oo aanu dhahno qurbajoogta soomaaliyeed isxilqaan intii ay ka geysatay weeyaan ayaa inoo hirgeli doona ilaahay idinkiisa. arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan wadahadalada somalilan iyo soomaaliya, taasi meel weyn bay nagaga taal madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne muuse biixi oo somalilan wadahadal iyo xiriir fiican ayaa ka dhexayn jiray. waxaanu rajaynaynaa annaga mar walba dowladda federaalku ay ka go'an tahay in la soo celiyo sharaftii wadajirkii iyo karaamadii soomaaliyeed, in aanu dib u yagleenno wadahadalada muranala. waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaahdo qurbajoogta. qurbajoogta soomaaliyeed kaalin muhiima bay kaga jiraan qaranka. madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa qurbajoog, baarlamaanka ama golaha shacabka waxaan filayaa 100 iyo dheeraad ayaa qurbajoog asalkoodu ahaa. wasiirada xasan xaajooyin saa ku tihi kanada oo kaliya 8 qof ayaa reer kanada ah. taa macnaheedu waxay tahay qayb libaax lines share miyaa idhaahda ayay qurbajoogta ku leedahay dugudhiska. waxaa jirta wax la yidhaha 2D seismic survey. haddii 2D-ga wax lagu waayo 3D baa la maraa. haddii marka ka dambeeya la yidhahda production sharing agreement, kii bay goreenoo nimankii mucaaradka ahaa waxay yidhaahdeen dalkaanu u doodaynaa kani ma jiro, kooma jiro, keer ma jiro. haddana waxay yidhaahdeen nimankii yidhi dalkaanu u doodaynaa stabilization clause ma jiro. stabilization clause waxaa la yidhaahdo shirkadahay dani ugu jirta. dowladdu waxay ka hadashaa renegotiation oo Vienna Convention ku qotanta waxaa la yidhaahda rebusic stantibus oo ay macnaheedu tahay duruufihii dhaqaale waa isbedeleen, mar walba aan dib uga hadalno. kii ay dowladda ugu hadli lahaayeen may eegine, waxay yidhaahdeen kii shirkadda aqoondarradii awgeed. markaa waxaanu arkay mucaaridkii meel kasta oo la isiraa dantii qarbuga ku jirta waa qaylinaya. warnimo yaha waxaan nihi saaxiibayaalo halkee bay salaaddu ka xidhmi lahaa? waxay yidhaahdeen war haddaa dhaqaaqdaan oo maantana dadkii iska jeedisaan soomaaliya waxay isku dilaysaa waa baahiye. kismaayaanu u tagnay shir badweynta hindiya iyo webiga jubba halkaa ay iskaga darsamaan oo barwaaqo ah oo la yidhaah goob weyn. dadkii markaanu la shirnay waxay yidhaahdeen waxaanu u baktinaa waa haraad iyo gaajo. mucaaridku waxay yidhaahdeen gaajada iyo haraadka ha lagu hayo dadka, haddii kale waa xoogaysanaysaano meeshaba idinkama qaadi karayn. markaa wuxuu mabda'ama ahayn ma ogtahay, waxa weeyaan hore unaa noo dhaaftaan ee meesha aa ka baxdaan haddaa wax qabataan naga hor dhaqaaqi baysan. waxaan xasuustay heestii odhan jirnay war nimanka maxay u bukaan, maxay ka bukaan, halkee wax maaragtay, baryada aan diidno miyay ka bukaan, beeraha aan qodonno miyay ka bukaan, baahida aan reebno miyay ka bukaan, nolosha bidhaantay miyay ka bukaan, maxay u bukaan, maxay ka bukaan. waxaan xasuusan doonayaa inaan ku soo horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo idinku bishaareeyo madaxweynuhu markii aan ka yimid safiirkii London si dhaqsaan idinku soo magacaabaynaa insha allah. markaa taa ka warwarina
سفير في عن ونوينا أيام نجلس معاك مجاوبنا وإذا لش قيّة إذن كنا إذن مدايو هبين كمر كبريها تكتان مالين تين أضي أضي بالي هبين كينا حوار حواره إذن كينا قط أضي أضي مالين تين مقطان وهبين كيا أن مارك كلا كلا شريب عمر كذي مكوك كلا نجات تكتان وكلا دريرنا أنا لورن مارك سوا سان لوم إسوا مالين نمدي للسعودية وحندوري نقرني مقرمي هدمو قرنتس قادة هدمو قرنتس قتس قادة هدمو قره الشيا غير كود نكاره هدمو يقرح دالتها بلش قايل لا ده قرني مو لكاره هسا حضر داري هولد وربي وانحين أي كسر كبير كبير يا سوماليا هنوراتو قول بني ذي هتين يا واسيو لله لكن حل يبيري كان أول وما هتنتهي